madaxweynuhu maanta wuxuu ka guddoomay warqadihii aqoonsiga safiirka cusub ee dalka France iyo safiirka cusub ee dalka Jarmalka. Waa laba gabdhood oo safiir ah oo cusub, waxay bedeleen labadii safiir oo ka horreeyey. Gabdhuhu maanta waxay keeneen marka waraaqihii kuwii horeeto oo tegeyna maaragtay bedeladoodii madaxweynuhu ku aqbalay, kuwa yimidna uu ku aqbalay imaanshaha. Labada dalba horta waxay aada u tilmaameen labada safiirba oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay gaarayso dhanka siyaasadda amniga iyo dhanka gaar ahaan xiriirka aan la sameynayno hay-adaha caalamiga lacagta adduunka oo iyo maaragtay ayay aada u tilmaameen. Waxay Faransiisku tilmaameen xiriirka ay Soomaaliya la leeyihiin iyo kaalinta ay ka ciyaara uga jiraan midoobay Yurub oo ay kaalmeeyaan AMISOM ama ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya jooga. Waxayna ku faraxsan yihiin horumarka Soomaalidu ay ka sameynayso maaragtay sida ay u maamusho lacagaha. Jarmalku iyaguna waxay tilmaameen inay yihiin maaragtay Soomaaliya xiriir fiican la leeyihiin, ay kaalmooyin geystaan. Waxay tilmaameen inay xagga infrastructure-ka sameynta dariiqyada isbitaalada iyo waxyaabo la mid ah inay maaragtay ay kaalin ka geysteen, iyo gaar ahaan tababarka booliiska ayay sheegeen. Waxay sidoo kaleeto sheegeen inay hadda ay Soomaaliya ugu deeqayaan $100 million oo dollar lacag dhan oo ay rabaan berito inaan kala saxeexano.